dhul sharciga ee dukumenti ah waa qaadanayna ayawna dhihin hadday dhacdana wu wa ku daaalamanaa natena maalkeenna ni yimid nafteenna aqan ulenay aa waanak daac xasan sheekh madaxwaynaha dalka oo wax laga su'aalaya hadday wa arubaahi ugu dhimato waa asiga dadkayaa laysku laayin yanima shale soo cararay ee kaymbayn inay ku galaan dhulkeenna ay rabaan waa dhibaato aynagu haayaan dadka degan dadka haysta shaatiga dawladda soomaaliyeed ee qaranka shaatigiisa nugu dhacaya ee intuu taga madaxweynaha ama duqa magaalada u taga dhahaa dhulan haysanaa hanaloo sharciyey shacabkan oo ah kuwo aada u badan isla markaana deggan guryo ku yaala xaafadda sonnaky degmada hodan ee gobolka banaadir islamarkaana sheegay in ay haystaan sharciyo xilligii siyaad bara ah ayaa waxa ay isugu soo baxeen xaafadda sonaky degmada hodan waxaana ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkan ayaa ka kooban ku dhowaad kun boos kuwaasi oo hadda a xaafadda ay ku nool yihiin dad badan oo qoysas soomaaliyeed ah dadkan ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan shaati dowladeed isla markaana ay xoog u sheeganayaan waxa ayna baaq u dhireen madaxda ugu sareysa dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale waxaana ay sheegeena in ay sharci sax ah oo xilligii siyaad bara ah ay u haystaan dhulkooda waa kuwan qaar ka mid ah dadkani oo la hadlay warbaahinta waa dhibaato ay nugu haayaan dadka degan dadka haysta shaatiga dowladda soomaaliyeed ee qaranka shaatigiisa nugu dhacaya ee intuu taga madaxweynaha ama duqa magaalada u taga dhahaa dhulaan haysanaa hanaloo sharciyeeyo war annagu dhulka aan u doodaynaahu mahan xero dowlo ma ahan xere gaashaandhig ma ahan xere ninka la dhihi jira wasaaradeed ma ahan xere caafimaad waa dhul goof leh iyo heshiiskii duqa magaalada cali ugaas cabdulle iyo ninka la dhihi jira sharciyeeyihii ay ku heshiyeen saa dawladda soomaaliya ee dukumiinti ay ku siisay waxaan ku degannaha sharciga lagu bixiyo ninka la yidhaahdo dowladda soomaaliyeed ay ku bixisay lambardiyeesha layidhah wixii ay wasaaradda gaashaandhiga ee naladeriskaa xeryaha ciidamada ee naladeriska janannadii madaxda ka ahay gaashaandhiga madaxweynihii jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya jalaal maxamed siyaad bare noolocustadoodu wixii oo dham waa ku xiran yihiin madaxweynaha hadda jooga waxaa laga doonayaa inuu xushmeeyo madaxweynihii asaga ka horreeyey duqa magaalada waxaa laga doonayaa inuu xushmeeyo duqii magaalada ee asaga kaga horeeye adeerkii ahaa ee ayaan dhawooddhinta allah u naxariiste inuu xushmeeyo gudoomiye kastae yimaadaa waa inuu midkii ka horreey u xushmeeya dukuminti kasta ee dawladu bixiso dawladii timaadaa waa inay xushmaysaa si ayadu ay dawlad u ahaato maxaadhacayasaae hadaan dureersano abaatan aanigaaafudhuano iumtasagaanan dhacaye waxaa kaloon rabaa inaan u sheego ddadka askaraha iyo bangiyada lacagtayni gobolkood haayo oo dadkan u haynaa maalka dhahaaya ee haddana u soo istaagay xoolihii xalaashaahay inay xaaraan ku dhacaan qofaan caawa debka shido karin oo waa hore boos gataya degay inuu rabo inuu cambulada ka qaato ilmahaana oo faraqa ku qaada yidhaah war xagee loo wadaa dadkan dadkaan xaggee loo wadaa may soomaaliyahayn annagu ma, ma yuhuud baannaha ayagunama soomaaliya intaa waxaan u sheegayaa madaxda qaranka soomaaliyeed oo ka bilaabata madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya raisal wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka duqa magaalada mqdiso ahna gobarnatooraha gobolka banaadir intaasaau gaasiinna arintaa ayaan agu adoom waxayna waa daba taaganahay cid aan abalanaa ma jirt haddii harci aan wau weynigoo a digo ah abdiaaok hhadda boobkalogu yimid ee loo soo taaxayay ee ganacsatada usoo qalab qaadatay waxaan uga degaynaa ganacsatada inaysa hantideeda iska gelin dhulkana waadhul harciya si aciadwladu noo siisay waa kaas waraaqdii maamed siyaad bareenoolosadiisii ninkii haki ka qabowaa taa adii alla idmo wasaaada gaasaandhigana waataa waaku ianta aaiigku saian aamed id irsi morgan

intaas waa intaas waxaa soo haray tukumatigii kana waa fasai dlada goboa fasaxi gobolka banaadir dhulka iisoo siisay in dhulkaasaan ku dhisan karo waxaa hor istaagay dad aan sharciga u hogaansanayn kana waa rasiidkii dhulka kanana waa sabralooggii dhulka kanana waa cumar tukumbihiisii dhulka waxaa kaloo soo xiga naqshadii dhulkana waa taas soona kaytu ala yidhaahdaan ya waa goofka ibraahim khataar al ibraahim cali axmed daddheenaastiisa ibrahim khataar allaha u naxariisto waa caan waa derbiyada gaafa u ka bilowdaa wuxuuna ku dhimaadaa goofka reer calli faylus yah gadaalna waa u degaa kuliyada jaalisiyada ka soo hor jeedaa ninkii shaki uga jirow shakiga ka bax

e gubarnatooraha gobolka ahna duqa magaalada wuxuu matalaa gubarnatoor kastoo fad watala intii gubarnatoor ka horese ama du magaalo ka horeyse calogaas cabdulla waa kaas mudane madaal ayaan lagu hoosgelin dhulkaana harciguu leeyahay dowladdoose diwaankeedu ku jiraa qof walbaa yaqaana injineerra soodira dhul dawla maaha waa dhul shacab xataa goof mahadeet waa dhul shacaboo boosboos loo leeyahay oo waagaas la kala qaatay e sidaa darteed dadka saaka u soo qalab qaatay wadadan hadda xamarna joogi jirin ee hadda soo orday waxaan uga degaynaa inay indhaha kala qaadaan oo dhulka sharcigaleh iyo dhulka dawladda ay kala kala soocaan wasalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu

haddii laakin sharcigii madaxweynaha la isku ixtiraamaayo dhulkan waa dhul sharci ah waa dhul dadkii ku dhashay iyo dadkii ku sii dhalashay iyo dad ani ka qarni degan maxay aheytooday ndad waa gooflihii dadna waa dadkii gatay oo degaan gadasho ku yimid oo sharci ku yimid oo soomaaliya noc walbaa isugu jiro hadda anagu soomaaliyaanah etobiyan ma nihin

ha hubiso dowladdu dhulka sharciga ha hubiso nuur macallin axmed weeyaan ninka halkaan ka hadlaeyay aabbihii dhulkii laga dhacay cali cismaanbaa ka midih cumar cali shiidlaa ka midih war dadkaa gooflayaasha oo dadkoodiina maanta nool yihiin saraakiil maanta qaranka u adeegayd o xildhibaannaana ay nool yihiin siddeetan iyo sagaalkii markii la celinayanaaan xog ogaal anigu u ahaa madaxdii celisay oo dhulkaas saxiixday hadday tahay wasaaraddii gaashaandhiga hadday tahay gobolka banaadir hadday tahay nooloostadii madaxweynaha iyo hadday tahay injineeradii naqshadeeyeybaa taagan oo dalka hadda ku nool oo ka mid rag ka mida ay ku nool yihiin kulliyada jaalasiyaad guriga tobanaad guri u jiraa dhulkaas sharciyey oo hadda nool oo gobolka banaadir ka mid e weliba injineeradii waagaa jooga war dhulka sidaa aan u ognahay Paid, in nin ganacsiyio markaa miyixoola ku raacayay maantana shacbigii wakhtigaa dhibka loo maray oo dawladdii ka qoomamaysay dibna loo siiyey maanta boobaya dawladdu yaysan ku kadsoomin waa ka digaynaa dawladda dadkaana raalli kama ah dhulkoodii in la xoogo sharciga iyo maxkamadahay lao hor isaagayaan xaqoodii madaxweynaha dawladda federaalka baarlamaanka maanta dalka ka jira tariska ciidanka booliska soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda dad dhulkoodii xalaal yahay oo sidaa aan u caddaynayno oon xog ogaal ka nahay oo dukumentis dawladeed haystaa qoryo inta la soo qaata ha la yidhaahda dumiya walaahi bilaahi tallaahi ninkii dumiya sharcigaa la geynaya ciidankii ka qayb qaata oo mas-uuliyad darradaas dadkaa shacbigaa ku sameeyana dawladdu hadday tagto takalaa lagu dacweynaya nin walbou ilaali waxa la ilaalinayo oo dawlad lagu yahay waxa la ilaalinayo oo dawlad lagu yahay oo dadka u dhaxeeya waa sharciga waxa wax loo ilaalinayo waa shacab war shacab la xoogayo shalay hawshu waxay ku bilaabatay oo shaqadan lagu bilaabay hantidii dawladdaa dib loo celinayaa haddeernaba waxay maraysaa hantidii ummaddu lahayd baa la qaadayaa taa cid yeelaysaa ma jirtoe dawladdu hayha ka fiirsato dhulkaas milkiile waxaa a dadka hadda naqshadaa heesta oo lambarkoodu la taagan yihiin iskale dhulkaas waxaan caddaynaynaa in dhac loogu yimi maahade inay xalaal u naqahayninka haddasuhamiya saasan cadayha sideean <chat> iyo <imim mo> agaalka inta ka sokaysa dhulkaas waa harci <Upper> gooflaannahay waa degannahay weli a wiii dhimana anma socon laakiin adda inta noo sharciyeysan anakaa iska leh ade wa niman hadda hunguru galay oo noloosta u samaystay oo dhulka hadda cabirtay oo u hangaltaaga ayaa jira okadib ina cabiraan rabaan dhul cabiran lama cabiran naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo waa ka soo hor jeednaa dhulka ana kaabilkideelleh ana kaanbilkida leh waa joognaa ma dhiman ma dhaqaaqin sideedii gooflaanahay waan taagannahay ninkaan sinan waa sida u haysto si sharcia ha lagu degen dhulkaas <muchas> ogaada